وانا ناوي ما حد يوينا هرمود هرمود ما حد كاينا الحمد لله وكدرنا بروار الله كلنا وان سلامينا الحمد لله شكر الله ما حد عين كاينا وحان ايوم هذا لنا سيد وانا قال او نو متقن نو غرو قبطي واخ نو سيسي ما حد سان الله يغ ما حد نقنا هرمود الله متقن تي غانتي كوريس الله كدغ ادب غدان الله قبطه السلام عليكم مغايغا وها وهي عبد الله عبد راشن او شركه هرمود ay ku aan ku mahad alinay yaan la siyay waana qabna waa qablan raashinka raashinkaas waxa weeyo bariis iyo sokor iyo bur iyo saliid intaas uu isugu jiraa waxaan ka soo baray alfaafaxdhuun raashinkaanki igu roon hela waay ma qawiskanaaga waxa weeyo 3 ruux waa ka koobay waan ugu filan yahay inta waqtiga waan mahadsantiin waxaan u mahad celinaynaa shirkadda hormuud oo abaaraha wadanka maanta saameeyay naga soo caawisay oo si maqsuud ah noo siisay abaaraha tabaleenta Soomaaliya daanta gado baar dheero gado waxaan rabnaa Ilaahay mahad iyo shukr ilaah mahad iyo u celinaa iyo Alla ku dhawaan inay maar dadkaas dad muslim oo na kaalmeeyay oo na caawiyay inay yihiin ayaan u aragnaa sidaas awgeed hormuud ha guuleysato mahad gaar ayaan u celinayaa waxa weeye inta aro qalaayiga malaayiin oo Soomaali oo ku nool degmada Baar dheero waxa weeye bay ii gado kala ah oo isla mar deegaan oo wax wada cunto oo walaalaha dadka soo gaaray waxaan u mahadinaynaa inuu Ilaahay iyagana xasanaad iyo ajir ka siiyo cimri dheer caafimaad uu siiyo dalkoodii dadkooda u gurmaday bismillaahir rahmaanir rahiim anoo kamaal maana abdulqaadir anoo maxamed maana abdulqaadir oo rug Baar dheer hormuud iyo gabadhiga ningal uma hadliyan raashin far badan aan nasiidi ma sha Allah raashiga sanu cid isku jira bur bariis saliid sokor oo isku jira marka dadku noloshooda wax ka taraya walaan baado mid dabool ma sa laakiin ida wad walba badan aan qabaday roob la kijir helna wala kijir helna fayl wal nasiidi ma sha Allah adiga qoyska ma qarno hadduu intii 8 raashiga mid dibil wadu filin bil iyo wiil wax la jira wanaagu filin yahay waan mid kugu raashin raashin noocan oo kale raashin noocan oo kale intii nu qaadan geega koor ma aragni bu kooning ay خير الله سي ها شركة هرمودة أنا ما هاد أليانا جرجارك وأنا جرسدي شركة هرمودة أنا ما هاد أليانا أو هقف صحيح دوا كده